waxaan joognaa tuulada dhoob. Waxaannu keennay 22 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee halkaa ku dhaqan raashinkoodii oo ay soo direen qurbajoog u kala dhalatay gobollada Daadmareed, Maroodi Jeex, Sanaag iyo meelo kaleba. 22 qoys danyarta halkan aan raashinka ku soo gaarsiinay oo daruush ahaan aniga ii egmadeen inaan raashinka halkaa gaarsiiyo. Qoys kasta waxaanu siinay nus bariisa, nus sonkora, nus daqiiqa iyo caagad saliida. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo taageero ka geysatay dadka walaalahooda baahan inay gacan siiso. Waxaan u mahadnaqaynaa qurbajoogta is abaabushay, iyagu sida gaarka isugu xidhmay oo ay kow ka tahay Intisaar Cali Furin, Injineer Siciid Ismaaciil Muuse, Iid iyo inkastoo gacan ka geysatay aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Waxaanu door bidnay oo inaanu dadka dhex nimaadno baahan oo aanu caddayno waxaanu sidee inay gaadhaan, laakiin aanan intaanu ceergaabo istaagno madaxda dowladda isku sawirin, dabeedna aanan odhan deeqdaa noo dhiibtin halkii looga baahnaa bay gaadhay. Waxaanu xaqiijinaynaa dadku ka mara kacayaan wixii aanu u geynay inay gaadheen. Waxaanu xaqiijinaynaa dadka u dhex taagannahay inaan cidna waxba ka qarsoonayn. Waxaanu xaqiijinaynaa halkaa bacadka u taagannahay dadkii waxaan soo diray inay ogaadaan waxoodii meeshay galeen. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Reer dhoobna iyaga hadli doona, deeqdaanu sidnayna gaadhsiinay, iyagaan mikrofoon ku wareejin doona, wixii soo gaadhayna iyagaa sheegi doona, wixii hore soo gaadhay iyagaa sheegi doona, wixii dambe u baahan iyagaa sheegi doona. Biyaha berkada waa dul tegaynaa insha allah biidmillaahi kariim, iyana wixii ku jira buu isla arkaynaa dadka iyana markeeday ka hadlayaan. Saalax Jaan Maxamed oo ah guddoomiyaha xugeenka dhoob, ilaah baa mahad leh, qoladaa noo soo dhiibtay deeqdaasna soo gaadhayna waa mahadinaynaa. Waxna soo gaadhay 22 qoys, wixii aan u soo dhiibtay waana soo gaadheen, waana soo gaadheen. Qurbajoogta noogu soo deeqdayna waa mahadinaynaa. 22 qoys raashikoodii, wixii dambo aana soo tartaana waa idinka sugaynaa. Wax kaloona soo gaadhay oo aan ahayn 22 qoys ma jiraan. Haddaanu nahay dhoob, halkan wax nagu haysta haraad. Wixii deeqa oo aydin noogu soo tala gashaan waxaanu leenahay. Qoladii noo keentay 22 qoys baa noogu soo hagaajinaysaan haddii Ilaahay noogu soo kindhiibo. Aniga oo ah Siciid Cabaasi Bilaal oo ah xoghayihii dhoob, waxaan leeyahay guriga dhoob la yidhaahdo 22 qoys ee noo soo dirteen, haddaad tihiin qurbajoogta idinkaa nagu gargaaray, wixii dambena waa noo soo sidaan, waa idiin mahadnaqaynaa. Dadkaa noo soo diray waxa waa mahadsan yahay. Waxa weeyaan waxaanu ka codsanaynaa inay Ilaahay isagaa gargaar leh, inay gargaar dambe oo intaa ka fara badan inay noo soo diraan. 22 qoysna waana soo gaadhay xoolahoodii. Jamaahiirtii biyihii ay noo soo dirtay ee noogu soo deeqday, il raxma nagu eegtay inaanayna soo gaadhin ee dowladda lagu caawiyey baanu sheegaynaa. Waxaanu idin leenahay waa mahadsan tihiin. Wixii aanad noo soo dhiibteenna waana soo gaadheen. Wixii la sheegayay horena annaga nooma iman, dee waa idin sugaynaa. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dadkana soo gaadhsiiyey deeqdan. Qurbajoogta ama gabadh haato ama inan ha ahaatee, maanta waan sugaynay meesha nafsiga, waa ku sugaynay. Waxaanu leenahay wixii aad noo soo dhiibteen oo hore waxay noqotay caawimo nin dhargay loogu daray oo dowladda caawimo looga soo dhigay. Waxaanu leenahay wixii aan noo soo dhiibteen 22 soo dhiibteen waa soo geeyoodeen, waa noo yimaadeen, waxba nagu filaan waaye. Dadka intii u liidatay baanu siinay waxro oo noo yimi Somaliland nooga yimi. Maanta ka horena mana arag mana maqal. Idin kale weydeen maxaad maqnay? Qurbajoogtaa noo soo dirtay caawimada 22 qoys raashinkooda iyo iidaankooda sodoka jaamac aanu ku salaanay marka u horeysa haddaanu reer dhoob nahay. Waxaan hogaaminaya oo na soo gaaray darwiish, wixii dambena iyagaad noogu soo gaajin doontaan. Waxaanu leenahay dadkii duura ku jira haraad baa loo martay. Iminka waxaanu joognaa berkadii, waxba kuma jiraan, waa qallalan tahay. Ma hayno wax allaale, wax la yidhaahdo biyo, wax caawimaana tiinaa ka horto waxba nama soo gaadhin. Dadkaa arkaysaan ee harkaa bekada tuban haraad bay la liitaan, maatooyinkiina haraad bay la soo kici waayeen.